warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo al-shabaabkaasi oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo huurweyne oo ku dhow deegaanka nuurdugle oo kamid ah deegaanada gobolka shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka hiirshabelle dagaalka ayaa yimid kadib markii xubnoo la sheegay inay ka tirsanaayeen al-shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi lagu magacaabo huurweyne waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in al-shabaab dhowr jiho ay kasoo weerareen deegaanka oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidanka dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka waxaa halkaasi ka dhashay dagaal xooggan oo la ysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan isla markaana ay isku adeegsadeen ciidamada dowladda soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo al-shabaab oo halkaasi weerarka ku qaaday dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay maqlayeen hubka culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee al-shabaab iyo ciidanka dowladda soomaaliya waxaana la sheegay inuu dagaalkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaco soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay saraakiil katirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo si gaar ahoo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalka halkaasi ka dhacay ay khasaaro ku gaarsiiyeen al-shabaab inkastoo aanay jirin warar ka madax bannaan wararkaasi oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka u dhaxeeyey ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo al-shabaab oo saaka weerar ku qaaday halkaasi warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in gurmud xooggan oo ka socda dhinaca dowlada soomaaliya uu gaaray deegaankaasi lagu magacaabo huurweyne xilligaasi wixii ka dambeeyena uu dagaalka noqday mid sii xoogaystay waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay gacankuhaynta deegaanka si dhaba ula wareegeen islamarkaana ay sidoo kale howlgallo kala duwan ku marayaan tuulooyinka hoostaga deegaankaasi lagu magacaabo huurweyne oo ka mid ah deegaanadii dhabaan lagala wareegayay al-shabaab saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in deegaankan dhaqdhaqayo ciidan ay ka socdaan kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku dabagalaan xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa al-shabaab al-shabaab ayaa weli iyagana dhankoodu waxaay wadaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowlada soomaaliya kuwaasi oo mararka qaarkood ay ku sheegayaan inay ku dileen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowlada soomaaliya iyo kuwa dib uxureynta deegaanka oo weli dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallaba ka wada tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga gobolada shabeellada dhexe iyo hiiraan howlgallada ka socday labadan gobol ee shabeellada dhexe iyo hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid sii xoogaysanayay waxaana dadka deegaanka oo iyagana garab ka helaya ciidanka dowladda ay wadeen dhaqdhaqaaqyadan kuwaasi oo ay ku doonayaan in deegaanada shabaab kaga sugan yihiin gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe inay ka saaraan cumurguxurbayinta city marwe vertility center xarunta daaweynta cudurada taranka sida dhalmala-aanta ragga iyo dumarka alla ayaa owlaada bixiye ee hamiirada gogasha dhiciska dilinka burabiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka fadlan nagu soo bouqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xihiir teleefonada shaashada kaaga muuqda mahadsanid